kulanti wacan oo wanaagsan daawada lidilkiin ba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV ku soo dhawaada barnaamijka falanqaynta xogta caalamka. Waa 25-ka bisha Oktoobar sanadka 2021. Qodobada daawadayaal barnaamijka aynu ku eegi doonno waxaa ka mid ah inqilaab militari oo ka dhacay waddanka Suudaan, ra'iisul wasaarihii waddankaasi oo xabsi la dhigay, xaaladda oo meel adag maraysa, mar kale daawadayaal soo dhawaada. Wahagag daawada barnaamijkeena intaanu u gudagelin waxaan kaa codsanaynaa fadlan haddii aad nagu cusub tahay jannaalka sabskraib inoo saar, sidoo kale barnaamijkan inoo laagareeya dhammaantiin si uu dad badan u gaaro. Mahadsanidiin, innaguna dhiirigelin ayaynoo tahay. Saakay oo isniin ahayd, ciidamada Suudaan ayaa waxa ay xabsiga dhigeen ra'iisul wasaaraha waddankaasi Cabdalla Xamduub iyo sidoo kale inta badan xubnaha dowladdiisa, mas-uuliyiin iyo sidoo kale wariyeyaal xilli la hadalhayay in uu dhacayo inqilaab militari. Wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka ee Suudaan ayaa ku sheegtay boggeeda Facebook in ra'iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamduub la geeyey meel aan la garanin kadib markii uu diiday inuu soo saaro bayaan uu ku taageerayo afgembiga. Wasaaraddu waxa ay horey u sheegtay in ciidamada militariga ee isku dhafka ah ee ku haya ra'iisul wasaaraha xabsiga ay ku cadaadiyeen in uu soo saaro bayaan uu ku taageerayo afgembiga dhacay. Wasaaraddu waxa ay soo xigatay Xamduub isagoo ugu baaqaya Suudaaniyiinta fariin uu ka soo diray halka uu ku xiran yahay in ay u hoggaansamaan nabadda oo ay isugu soo baxaan waddooyinka si ay uga hor yimaadaan afgembigan. Dhankeeda, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan waxa ay sheegtay in xariga Xamduub oo la geeyey meel aan la garanayn uu yahay mid aad khatar u ah oo aan la aqbali karin. Wasaaradda Dhaqanka iyo Warfaafinta ee Suudaan ayaa iyana waxa ay ku dhawaaqday maanta oo isniina in ciidamada militariga ay xireen inta badan xubnaha golaha wasiirada iyo sidoo kale xubno rayid ah oo ka tirsan golaha qarannimada. Wasaaraddu waxa ay tilmaantay in wixii dhacay uu ahaa inqilaab ciidan oo buuxa, waxaana ay ugu baaqday shacabka in ay ka hortagaan dhaqdhaqaaqyadan soconaya. Waxaana la sheegay in ciidamo militari oo wadajir ah ay xoog ku galeen xarunta raadiyaha iyo telefishinka ee Omdurman, ayna xireen tiro ka mid ah wariyaashii halkaasi ka shaqeynayay. Wariyaha Al Jazeera ayaa soo sheegaya in tiro ka mid ah idaacadaha Suudaan oo ay ku jirto raadiyaha rasmiga ah ee dalkaasi ay joojiyeen baahintoodii mawjadaha FM-ka, taas oo ka dhigan inay hawada ka baxeen. Isagoo ka jawaabaya beegsiga warbaahinta agaasimaha TV-ga Suudaan, waxa uu sheegay in dadka dunida ay ka yaabeen kacdoonkan ay mar kalena la yaabi doonaan waxa soconaya. Waxaan u nimid in aan u adeegno dalkeenna si aan u gaarno isbeddel dimuqraadi ah oo ay hoggaaminayaan maamul rayid ah, mana aqbali doonno wax kale, ayuu hadalkiisa raaciyay agaasimaha. Dadka reer Suudaan ayaa sugaya bayaanka laga soo saari doono telefishinka dowladda kuna saabsan dhacdooyinka ka dhacay caasimadda Khartoum maanta. Wakaaladda Anadol oo soo xiganaysa ilo xog ogaala ayaa sheegtay in madaxa golaha sare ee Suudaan Cabdul Fattaax Al Burhaan uu bayaan ka soo saari doono xaaladihii ugu dambeeyey ee waddankaasi. Wariye ka tirsan Al Jazeera waxa uu soo sheegayaa in qiiq aad u badan uu ka kacay waddooyinka iyo deegaanada kala duwan ee magaalooyinka Khartoum iyo sidoo kale waqooyiga magaaladaasi. Warbaahinta ayaa ka hadashay ciidamo gurmad ah oo ku sugan agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Khartoum, waxaana warbaahinta qaar ay sheegeen in garoonka uu xiran yahay. Laakiin wariyaha Al Jazeera Baba Ulud ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqa socdaalka uu u muuqdo mid caadi ah ilaa hadda garoonka caalamiga ah ee Khartoum. Ilo wareedo badan ayaa xaqiijiyay xariga dhowr mas-uul oo siyaasiyiina maanta oo isniinana la xiray. Gabadha uu dhalay wasiirka warshadaha Ibrahim Al Sheikh ayaa Al Jazeera waxay u sheegtay in ciidamada wadajirka ah ay maanta barqadii ka soo qabteen aabaheed gurigiisa. Xaaska guddoomiyaha magaalada Khartoum Ayman Nimr ayaa sidoo kale Al Jazeera iyana u sheegtay in xoogag hubaysan ay guddoomiyaha ka soo qabteen gurigiisa. Agaasimaha xafiiska Al Jazeera ee Khartoum Al Muslim Al Kabashi ayaa isna waxa uu sheegay in sidoo kale ay jiraan warar aan la xaqiijin oo sheegaya in la xiray Maxamed Al Faki Suleymaan oo xubin ka ah golaha qarannimada iyo sidoo kale wasiirka warfaafinta Xamza Balul, wasiirka isgaarsiinta Hashim iyo madaxa xisbiga hanti wadaaga carabta ee Pas Parti Cali Al Riih Al Sanahur. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sidoo kale waxa ay soo xiganaysaa ila ka tirsan qoyska Faisal Maxamed Saalix oo ah la taliyaha ra'iisul wasaaraha ee dhinaca warbaahinta, waxayna sheegeen in ciidamada militariga ay xoog ku galeen guriga la taliyaha oo ay xireen. Ururka mihnadlayaasha ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inay jiraan warar sheegaya dhaqdhaqaaq militari oo lagu doonayo in xukunka lagu qabsado, waxayna ugu baaqeen dadweynaha inay jidadka isugu soo baxaan si ay isaga caabiyaan afgembi kasta oo militari. Wariyaha Al Jazeera
ayaa sidoo kale isna soo sheegaya in internetka uu go'ay, waxaana saameyn uu ku yeeshay isgaarsiinta meelaha qaar ee caasimadda. Waxaana uu intaa ku daray in ciidamada xoogga dalka ay xireen buundooyinka iyo wadooyinka magaalada Khartoum. Sidoo kale dibadbaxyaasha ayaa xiray wadooyinka qaar ee magaalada caasimadda ah ee Khartoum, waxaana ay dab qabadsiinayaan taageero iyaga oo muujinaya sida ay ugaga soo horjeedaan xariiga mas-uuliyiintan. Dhankeeda, ururka dhaqaatiirta Suudaan ayaa ku dhawaaqday shaqo joojin guud oo ay ku sameeyeen isbitaalada marka laga reebo xaaladaha degdega ah, waxaana ururka go'aansadeen in ay ka baxaan isbitaalada militariga, waxayna dalbadeen in qaybaha xirfadlayaasha ah ay isugu soo baxaan wadooyinka. Sidoo kale, ururka bangiyada Suudaan ayaa ku dhawaaqay in shaqaalaha waaxdaasi ay sameynayaan shaqo joojin iyo gadood shacab oo ay kaga cabanayaan xariga mas-uuliyiinta. Dhankeeda, ururka xirfadlayaasha Suudaan ayaa tilmaamaya in ay jiraan warar sheegaya dhaqdhaqaaq militari oo ujeedkiisu yahay in awoodda lagu qabsado, waxaana ay ugu baaqeen dadweynaha reer Suudaan in ay u diyaar garoobaan sidii ay isaga caabin lahaayeen afgembi militari oo dhaca. Waxaan ka codsanaynaa shacabka reer Suudaan, ciidamadooda kacaanka iyo xubnaha kale ee ku sugan xaafadaha ku yaala dhammaan magaalooyinka tuulooyinka in ay isu soo baxaan wadooyinka oo ay qabsadaan gabi ahaanba jidadka una diyaar garoobaan sidii ay isaga caabin lahaayeen afgembi kasta oo militari, iyada oo aan loo eegin ciidamada ka dambeeya, ayuu golahu ku daray hadalkiisa. War saxaafadeed ka soo baxay golahan ayaa lagu yiri, waxaa soo baxaya warar sheegaya in kooxaha fidnadu isu diyaarinayaan in ay jaraan internetka kadib markii la xiray inta badan xubnaha golaha wasiirada iyo golaha sare, taas oo ka dhigan in ay u jan jeerayaan in ay mugdi geliyaan dalka, sameeyaan caburin iyo argagixiso, taas oo dib u soo celinaysa habdhaqankii guddiga amniga iyo sidoo kale jahwareerkii iyo xasuuqadii uu geystay taliskii guud bishii Juun 2019. Waxaan ugu baaqaynaa guddiyada iska caabinta iyo xirfadlayaasha ururada siyaasadda iyo xoogaga kacdoonka dadweynaha in ay diyaariyaan oo ay howlgeliyaan qalab lagu kalsoon yahay oo isgaarsiina, isudabaridka iyo isku xirka dhulka ayaa lagu daray bayaanka. Xisbiga Ummadda ee Wadani ayaa isna waxa uu yiri, waxaan ku cambaareynaynaa inqilaabka xariga iyo afgembigaba sida ugu adag, waana xadgudub dastuuri ah. Isbedeladan ka soconaya Suudaan ayaa imaanaya saacado un kadib markii Mareykanka uu ku dhawaaqay soo jeedinno lagu xalinayo xiisadaha siyaasadeed ee hadda jirta. Guddoomiyaha golaha sare ee kumeelgaarka ah General Cabdil Fattaax Al Burhaan ayaa ballan qaaday in uu la daraaseyn doono ra-iisul wasaare Cabdalla Xamduug waxyaabaha jira. Ergeyga gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan Geeska Africa Chivalry ayaa 2 maalmood ee lasoo dhaafay kulamo isdaba joog ah la lahaa hogaamiyaasha Suudaan. Safaaradda Mareykanka ee Khartoum ayaa axaddii sheegtay in Feltman in uu u xaqiijiyay mas-uuliyiinta Suudaan in taageerada Mareykanka ay ku xiran tahay nidaamka kumeelgaarka ah ee lagu heshiiyey baaqi dastuurka iyo sidoo kale heshiiskii nabadda ee Juba. Safaaradda waxa ay sheegtay in mas-uulkan uu ku booriyay dowladda inay hirgeliso jaangooyinka ugu weyn ee kumeelgaarka ah sida ku qoran jadwalka oo ay ku jirto sameynta golaha sharci dejinta ee kumeelgaarka, iyagoo isku raacay taariikhda lagu wareejinayo guddoonka golaha gobonimada dadka rayidka ah, dib u habeynta adeegyada amniga, dejinta qaab dhismeedka doorashooyinka, dib u qaabeynta maxkamadda dastuuriga ah, iyo sidoo kale saameynta habab cadaaladda kumeelgaarka ah. Haddaba daawade wixii ku soo kordha xiisadda ka jirta waddanka Suudaan iyo inqilaabkan dhacay. Wararkii barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawada aragtidaada adna sida arrintan ay kula tahay qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb mahadsanid. Barnaamijkeena falanqaynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV qaybta wanaagintaas. Barnaamijkan mid ka xiga intaan ku kulmi doona nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.